kulanti wanaagsan iyo waliba ciid wanaagsan dhamaantiinba daawadayaal meel kasto aad joogtaanba ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenna qubanaha maanta qodobada aad barnaamijkeenna qubanaha maanta ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah muslimiinta dunida gaar ahaan dhulka soomaalida oo maanta si weyn looga dabaaldegay munaasabadda ciid alcarafo afghanistan oo madaafiic lagu qaraacay magaalada kaabul xilli madaxweynaha dalkaasi u jeedinayay khudbadii ciidda aan ku bilownay gantaallo ayaa lagu qaraacay magaalada kaabul ee caasimadda dalka afghanistan xilli dadweynaha waddankaasi ay u dabaaldegayeen munaasabadda ciidda carafo madaafiicdan ayaa soo dhacay xilli madaxweynaha dalkaasi ashraf ghani uu khudbad toosa oo ku saabsan munaasabadda ciidda uu dadka u jeedinayay islamarkaana kala hadlayay xarunta madaxtooyada madfac ayaa lagu soo warramayaa inuu ku dhacay meel aan sidaasi uga dheerayn xarunta madaxtooyada dalkaasi ee ku taalla magaalada kaabul dalka ruushkana muslimiinta ku dhaqan waddankaasi ayaa magaalada moskow isugu yimi dabaaldega munaasabadda ciidda carafo iyadoo dabaaldegaasina u imanaya maalin uun kadib markii weeraro ay ka dhaceen chechnia muslimiinta moskow ku nool ayaa salaadda ciidda si wada jira ugu tukaday iyadoo oo ciidamada amniguna ay dusha ka ilaalinayeen kooxda daacish ayaa sheegatay dhowr weerar oo ka dhacay isniintii shalay jejniya dhinaca soomaaliyana waxaa maanta guud ahaan si nabada looga dabaaldegay munaasabadda ciidda carafo waa kuwan haddaba warbixinay saxiiga oo ay wariyaashayadu nooga soo direen guud ahaan sida looga ciiday munaasabadda ciidda carafo gobolka geeska afrika dadka ku nool muqdisho ayaa maanta ku ciiday si nabadgelyo ah iyagoo u dabaaldegay maalinta koowaad ee ciidul adxa kumanaan dadweyne ah ayaa maanta salaadda ku oogay meelo kala duwan oo muqdisho ah iyagoo dadku isugu soo baxeen barkadaha waaweyn ee xaafadahooda garoomada kubadaha agta lagu ciyaaro iyo masaajidda madaxda dowladda soomaaliya ayaa meelo kala duwan kula ciiday bulshada iyadoo madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajona ula ciiday ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed wuxuuna salaadda kula dukaday xarunta ciidamada jenaral gordon halka ra-iisul wasaare khayrana dadka salaadda uu kula dukaday xarunta masjidka isbahaysiga islaamka muqdisho qaar ka mid a dadyowga muqdisho maanta u dabaaldegay maalinta koowaad ee ciidda ayaa dareenkooda la wadaagay v o a ciid wanaagsan dhammaan ummadda soomaaliyeed magacaygu waa axmed daahir mire ku ciiday magaalada muqdisho aad baan ugu faraxsanay inaan ku ciiday magaalada muqdisho si nabada oo xasiloon baanu ku ciiday ummadda soomaliyed ku wada ciiday magaalada muqdisho jawi wanaagsan baa lagu ciiday oo nabada ciid wanaagsan magacaygu waa cabdixakiim daahir hiirad oo ku ciiday magaalada muqdisho gaar ahaan xaafadda waaberi waxaan u hambalyaynayaa munaasabadda ciidda dhammaan dadka muslimiinta ee ku nool daafaha caalamka gaar ahaan ummadda soomaaliyeed ariif cabdiraxmaan oo ka mid a dadka danyarta ee ku nool muqdisho ayaa u sheegay v o a in ciiddan ay yareed xoolo qalitaankii lagu yaqiinay ciidul adxa dadka danyartana maanta aysan hilbaysan hilbihii iyo waxyaalihii qaxootigii iyo meelaha oo dadka ay helayeen maarkay meelaha kale xaafadaha ku wareegay waa hilib maarkay ciidihii hore hilbaha ilaa si fiicanaa loo helaayay qaxootiga iyo kuwan kale iyo si fiicanaagsan ayaa loo arkaya laakiin maanta ma arkin anaga inkastoo maanta loo dabaaldegay maalinta koowaad ee ciidul adxa haddana waxaa si gaara u dareemaynin dadka danyarta ee ku jira xeryaha muqdisho maadaama dhaqaal ahaan aysan awoodin inay soo iibsadaan dharka kuwiisa cusub iyo qalashada xoolaha cabdulqaadir okey v o a muqdisho waxaa maanta guud ahaanba somalilan looga dareeray salaadda ciidul adxa magaalada hargeysa ayaa ka mid a meelaha sida weyn looga ciiday halkani waa goob ka mid a goobaha ay carruurtu ku ciiddo waxaana isugu yimid boqolaal carruura oo faraxsan waa kuwan iyagoo dareenkooda ka hadlaya halka waxaan ka salaamayaa aabbaha iyo hooyaday iyo walaalahayi iyo intaa muuqeegay magacayga garanaysaa waxaa la yidhaahdaa cawo mustafa axmed waxaan salaamayaa hooyaday aabbahay mustafa aabbahay hooyaday gaaran ahaan walaalahay oo dhan hooyaday aabbahay dhammaan waalidiintayda iyo ummadda somalilan iyo gaar ahaan siiba hooyadii aabbahay ku nool magaalada hargeysa aabbahayna salaam baan u diraya isagoo ku nool dalka swiden aabbahay iyo hooyaday iyo dhammaan wixii ehelkayga oo dhan deeq axmed waxaan maanta ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka khaasatan waxaan salaamayaa dhammaan ummadda afka soomaaliga ku hadasha waxaan si gaara usi salaamayaa faamiligeyga waalidiinta asxaabta waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda
ku gaaray bas cusub barwaaqo wax kale oo iyaguna salaamaya dhamaan intii muuqayo magacayga taqaana sagal mustafa xanuur siowe hargeysa kullu aam wa antu bikhair maalinta ciidul adxa si weyn ayaa maanta looga dabaaldegay gobolka hiiraan iyadoo dadka magaalada baladweynana ay isugu marxabeenayeen farxadda maalintan ciidan ayaa dadka magaalada baladweyne uga duuneed ciidaha sanadihii la soo dhaafay iyadoo dadka magaalada intooda ugu badan ay hal meel ku wada dukadeen salaadda ciida waxaa la inaa insha Allah maanta waa maalin farxadeed insha Allah taa amaasha aad samaysan Allah naga wada aqbalaynaa kuwa xujaajtaana waxaa la inaa insha Allah camalkeedii Allah idii fudaaleynahay كل عام وأنتم بخير وأهل الصومال جميعا بخير أهل بلدوين جميعا بخير ونسأل الله سبحانه وتعالى أن تكون هذه البلد وسائر بلاد المسلمين بلدا آمنة مطمئنة نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا جميعا وكل عام وأنتم بخير دوغا مقالدة بلدوين علي عبد القادر فارح يا كعصد شعب كبلدوين إنا يسعفيان كنشقيان هرمرك مقالدة مانتي ومانوين وماني فرحادات waa maalin muslimiinta ku weyn marka waxaan si gaar ah ula wadaagayaa hambalyadan umada ku nool magaalada baladweyne waxaan leeyahay hambalyo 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 Hussein Hassan Dhaqane VOA baladweyne Allahu Akbar La ilaha illa Allah Maanta waxaa si weyn salaada ciida looga tukaday gudaha magaalada Boosaaso iyadoo shalay muslimiinta intooda badan ay ahaayeen kuwa Sooman dadweynaha ayaa salaada ku tukaday garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso halkaas oo la isugu yimi salaada kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah dadweynaha oo isugu hambalyeenayay munaasabada ciidul adxa dhamaan umada Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kasta aad joogtaan ciideeda warwaaqay bashbash iyo nabad alaay soo gaarsiiyo maanta waxaan ku cidnay magaalada Boosaaso ee garoonka weyn ee stadiumka aad iyo aad maanta u fiicnaad ciida koox wax isku yimid dad aad u fara badan malaayiin dad ah waxa leeyahay hawada oo marnaya meel walba Soomaalida ku nooshahay dadka Islaamka ah ciidu wanaagsan ma leeyahay bismillaahir rahmaan rahiim magacaygu waa Xasan Xalane macallim Cabdullaahi waxaan salaamayaa dhamaan umada Islaamka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan kana joogaan geyiga Soomaaliyeed iyo hudafaha caalamka qaybihiisa kala duwan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waxaan yeelan maanta ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak kullu aam wa antum alkhair meel kasta aad joogtaan waxaan jeclahay halka inaan ka salaamo ugu horeyn hooyada aan aad u jeclahay hooyo Faadumo Daahir Awaare dhamaan walaalahay ehladeeda qaraabadeeda asxaabteeda meel kasta ay joogaan qof kasta oo garanaya muuqayga maqalkayga sawtkayga iyo sawirkayga waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh yusuf maxamud fiowe boosaaso waxaan hambalyeynayaa dhamaan umada islaamka meel kasta oo dunida ka joogan waxaan ku hambalyeynayaa ciidul adxa ciida carafo oo leeyahay kullu aam wa antum bikhair ugu horeyn waxaan salaamayaa umada islaamka oo dhan oo maanta ay tahay ciidul adxa rasuulkeenu noo sheegay inay tahay 10kii cishe ugu fadli badnaa ee 10ka hore dil xaja waxaan leeyahay dhamaan islaamka oo dhan kullu aam wa antum bikhair waxaan ciida barakeysan ee ciidul adxa ku salaamay dadka islaamka dhamaan meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa ilaahay barxushay barwaaqayna u gaarsiiyo gaar ahaan reer Soomaaliland gaar ahaan reer Boorama dhamaan ummada Soomaaliyeed sida maanta horaan u sheegay ummada muslimiinta aan u jeeda waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa barwaaqay bashasha Allah inuu gaarsiiyo ummada Soomaaliyeed meel ay joogtaba qaybta doontaba ha sheegato waxaan leeyahay iyadana waxaan leeyahay ciid mubaarak sidoo kale meelo kamida deegaanada ka baxsan magaalada Boorama oo bahda VOA ay booqatay ayay dadweynaha deegaanadaasi u sheegeen in ciidani tahay mid ka wanaagsan ciidii hore maadaama dhulku barwaaqay yahay sanadkan Axmed Ibraahim Cilmi Bada oo jooga degmada Dila maanta ka tirsan gobolka Awdal maanta ciidani ciid la qiyaasi kara maaha waxaan ku ciidnay caafimaad bashbash barwaaqo sidaa awgeed ciidan waa ciidii hore waxaan kula aad bayna uga farxad badan tahay maadaama taasaynu ku ciidayno barwaaqada maanta waddanka ka jirta iyo waxaan fuuli caafimaadka oo dadka waxaan kuuli aad caafimaad ku wanaagsan tahay sidaa awgeed waxaanu hambalyada u direynaa dadka muslimiinta meel kasta ay ku nool yihiin mowt hambalya hambalya baanu leenahay ciid wanaagsan baanu leenahay magacaygu waxa weeyaan bashiir maher oo muscaad aad ku taararoto aad iyo aad baan maanta u cidnay degmada dila baki odo waxaan ahay xabsi maada oo ciise oo ka hadlay ciidii
أضحدي كررت. سيدلوك عيد بو فرح سيجي الجو يقول عيد بو رسيه وحلو بو فرح سيجي هاي عيد دوي عيد هاي بسيجي عاصمات كيو هي لو فرح سيجي هاشم شيخ عمر قوت فيو اي قورنا مسلمين تاكو لقن قبل كني وقوي يقبري الدلك كي ساكا رورتي دمان تدوحي اوالا داري اوغد صلاة عيد الاضحى عالكاسو مساجد كلا دوان اي قبل كني يكسو كلا تو كدين مسلمين تا دمان aan maanta ku midaysan hay ciidas idma id arfa marka waxaan leeyahay salaam waxaan wada salaamay dhamaan umada islaamka meel kasta ay joogto alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh muslimiinta dhamaantood waa mahalle ciid mubaarak kullu aam wa antum khayr kullu muslimiinta midowan dhamaantood waa salaamaya sheekh maxamed ilka dahab loo ka tirsan culimada diinka gobolkan ayaa sheegay in soomaalida gobolkan iminka ay cilmi fara badan ka kordhisteen xaaladaha adka ee gobolkani uu soo maray haatanna cilmiga Soomaalidu dalkani ay ku leeyihiin uu ka weyn yahay culunta kale dadka dalkani Kenya ku dhaqan ay diinta Islaamka u leeyihiin qabdadinay waxbarashadii wa qabdadinay cilmigii sidoo ahaaba ku balanay sidoo ahaaba ku qaadanay jiif khaadiga dalkani Kenya ugu sareeya ayaa sheegay in maalinta birito arbaca maalinta dalkani Kenya laga ciidi doono taasoo muslimiinta dalkani Kenyana inta badan argagax fara badan gelisay waxaanu wadankan aan u tagnay waxaan ahay maalinta talaadada waxaan rabtaa inaad ka dhigto maalin feeste ah oo Ciid ul Adha oo muslimiinta iyo dadka kale oo wadankan degan ay dabaal degaan oo la siiyo maalin ay nastaan waraaq musoqor wuxuu yiraahday talaadada ma aha waa arbacada marka culumada meel ay joogan wadankan shiran ugu yeeri doona ninkaas waa in laga tashado hata lama arko siduu u yaalo ma garanayno isku soo celiya dawladda dalkani Kenya ayaa shaacisay in maalinta oo talaada ay tahay maalinta ciidda rasmiga ee muslimiinta dalkani Kenya ciidayaan waxayna sidoo kale sheegtay in maanta ay tahay maalin fasaxa hawlaha dawladduna laga nasan doono tanina waa mid muslimiinta dalkani Kenya ku nool ay soo dhaweeyeen ولو مجدي وسو قالي خادق وصر هي دلكني كينيا محمد فرح شري في او وي قرصا شعب هنا صوماليات ملك سي جوغان قرحان انت موقعيك ايو مغلقيك تغارنا سيدو كلا وحان سلام يا اصحابتي دخاصك دوند ملك وربي جوغان قرحان وحاد عن ادو سلام يا فملكي قدن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل عام وانتم بالخير وعن سلامة لأمان ومدى إسلام كمال بيت وتقارانا مدى الصوماليات قارانا إيه الكيئة قرابة ديدا وحنا كل عام وانتم بالخير عيد وناكسين عيد المبارك فالحد باش باش برواقان وفجين إن شاء الله ولو حنكبرينا عيدا عيد ديدا نو كون أكسن وكبر وقت عليكم دمان مسلمين تدم وحن لا يعيد وانا أكسن دلك يدي بديس تشوغ قارهان أبي عبد الله الشيخ مدو حن لا يعيد وانا أكسن ولا عليه أو دلك يدي بدكو كلنون بكين عبد الله باريس عبد الله شمسة عبد الله مليون عبد الله كل دمان وحن لا يعيد وانا أكسن كل أنتم بخير تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال إلهي سبحانه وتعالى يا مهتصن إلهي جي نوافجي مانتا عيد إن سوغرنا الله سيا مهتصن تنكلا مسلمين تا ميل أي جوغان با وان أتهنيينا يا عالم كا عالم الإسلامي يو ودن كا با صومالي دا خاص أهان وان سلاما يا إلهي سبحانه وتعالى ها بارك يا ميل أي جوغان با إلهي نعيد حنقا أقبلا قدهان بدا وضي الوحان إنتا سيكو سوغبا قبين دونا برامج كيني قبانها مانتا marka la ayaan dhamaantiin bay idin lahayd ciid wacan wanaagsan tan iyo tan barnaamijkan oo kala isugu imaan doono waxaan idin kaga tagaynaa sida ayo nabadgelyo